Sinon, on sort un couvre-œil. Sauf à l'ouest, il y a un confort de l'aide, على مسار كي مدحوينها مام قبرت كونفور قلبات عبد العزيز حسن محمد رفت قرن مش أسوى حسوي من دلاؤة تربضان يعني موجود بضم هالكاس قارنتي أنا رفت جيبي بنت عمرك غير هذا أي كم وقت ميزان بضم أما كلامين بضم أما سيد نوسف دوي هم نقطب qabki nolosha tacamulay hanu qoto aan adii aad baan sharaf iyo karaamo aan u wada kulanay aan xeer iyo gul baan u rajaynaynaa dawladda cusub ee hadda u dhalatay iyo madaxweynaha cusub safarkaygu wuxuu ahaa ka qaybgalka caleen saarka madaxweynaha koonfur galbeed aad iyo aad si aan loo qiimeyn karin baa naloo soo dhaweeyey magaca puntlandna aad iyo aad baa halkaa looga qiimeynayay waxaan odhan karaa waa meel deeb weyno ama waxaa looga mahadcelinaya beddelkoodii la siinayay sida ay u soo dhaweeyaan dadka marka weligiin dadka soo dhaweeya waxaad daa tagtaan badda garaad baa fog baan maqan jiray berigaan meelaha joogay badda garaad sida dadkan weli soo dhaweynaya dadka soo dhaweeya waxaanu ka soo hoynay guulo oo maaqan dinaad maqlaysee waxaan hooyadii puntland inay hooyadii soomaaliya tahay federaalkiya waa joogay inay hooyadii soomaaliya tahay muna halkaa soo u soo laqinay nalana ogolaaday waxaanu kale oo iyana soo celinay gobolaisutagii gobollada oo waa tii mar xaggaa lala aadayay jermaanimadii iyo haddiiba ay jirto taasi inaynu halka kan kuwa waxay yidhahen haddii dadku daayarnoodo daaxuur baa noqonaya marka puntland inay tahay madaxdii gobollada aanu yana soo waad maqlaysee hadalkii gobollada puntland baa la siiyey ololiyadaa u hadlaysa waa u odaya ama u hooyaa waa ilaahay baa lagu mahadcelinaa labada qabkoo lagu soo celiyey waa idiin aqbaliyeenaa